어떤 집 아래 살에 소급돼. markii la ii imaadin waxaa la igu yiri telefoon meena ay ku xirneyd dhejis ah aa nambarkaaga laga soo helay. xiriirka telefoonkiisa ayaa laga helay qarax macmal ah oo ay ciidamada amniga fashiliyeen, sidaas ayayna suuragal ku noqotay soo qabashadiisa Julaay 2014. Abriil 2018 ayaa la sii daayay kadib xukun maxkamadeed uu soo dhameystay Mustaf Maxamed Xuseen oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Cabdallah. intaasi uma noqon waana ugu filan wacdaraha nolosha, mar kale ayuu dib ugu noqday kooxdiisa Al-Shabaab. bal ha inoo sharaxo sandheere sida loogu xiro gawaarida qaraxyada. ay iga fog yihiin, kuwa soo socdana ay iga dheer tahay. aan gaadhay 5 daqiiqo 10 daqiiqo hadaa sugtid, Janis ma ku soo manasa? Janis kaasi raan loogu faa'iidaystaa. waana adi markay ugu badato 3 ilbiriqsi 2-3 intaas ka badan ka badan waqtigeedna gaantaas aad taagaysa bes walaas ugu badan haddaad taagta ayadaa kaa boodaysa baasha qab ee leedahay bes. intuu wada hooshiisa dhakridda ee la xiriirta xirfadda dhejinta qaraxyada loogu talagalay gawaarida ayaa uu mar kale iska daawaday barta xiriirka facebooka 14 Febraayo 2019. waxa ayse isku qanciyeen isaga iyo horjoogayaashiisa inaan la aqoonsan karin. habeenka markii sidaan ku jiftay subaxii 2 saac waxaan arkay anoo facebook ku jira barnaamijkii gaariga anoo miinada ku xiraa sidiisu facebook la soo dhigay. cabdullaahi waxaan ku jirin cabdullaahi barnaamijkii shareecaa ii sheegaysa runa ahayd waxaa la soo dhigay facebook. habeenkeeda 3aad waxaan ii keenay anaan filinki ayagaa loo keenay laptop ku jira barnaamijkaa isla fiirinay adigi wax igu dhahan barnaamijkan wejigaaga lama fahmaan, si kasta oo loo dadaal ma la fahmi karo. adi markii intaas igu yireen waan ku qanaanno. wixii intaasi ka dambeeyey waxaa ku daba jiray ciidamada amniga. markaas Abu Cabdallah waxa uu ku fashilmay gacanta ciidamada amniga ee aan muuqan, kadib qarax uu ku xiray gaarigii la shaneema Soomaali degmada Waaberi bartamihii May sanadkii tagay. Mustaf ma uga cidda uu qaraxa ugu xiray gaariga, waana farsamo argagixiso uusan talo ku lahayn. hase ahaatee isaga waxa uu qabaa in qadiyadda uu aaminsan yahay aysan qabin qofka isaga dadka u xiga reer ahaan iyo deegaan ahaanba inuusan qarax ugu xirin gaarigiisa. gaarigiisa meel yaale ku dheji ilaaha ku dhejinaa sabab dhabaankee waa ninkii soo dameyntii waa beri ninkii soo dameyn lahaa waa hadii dhab kale igu dhaco qofkiiga furfuri lahaa maysa. markaan ayadoo taas laga cabsanaayo qofka mabda ahaan uu aaminsanaan karaa ninkan inuu dowladda ka tirsan yahay oo la dili karo, haddana qidad ahaan u dhow inuu ugu haro yani qaraab ahaan ugu tago aad dhici karto. saas darteed markaan qofna qof looma sheego wuxuu yahay qofka qofka dilaya oo bas qoladiis wataa taama la dhahay ninkaas ee hebelaan lahaa saas waaye mana lahay. qaraxyo 8 ah uu ku xiray 8 gaari 8 bil uu bannaanka jooga ma geysan dhimasho marka laga reebo dhaawac iyo burburka gawaaridaas. xafiiska xeer laalinta ciidamada qalabka sida ayaa Mustaf la eedeeyey Maxamed Axmed Muumin oo maqana ah. maxamed ayaa ahaa hagaha Mustaf xagga ficilada wuxuushnimo iyo maaraynta qoondada lacageed ee argagixisada ugu tala galeen fulinta howlahaas qalafsan. labada eedeysana ayaa si siman uga biiray Al-Shabaab deegaanka Burdhuxlo oo ka tirsan gobolka Bakool 2010. qoraantii toddobaadkan ayaa si kama dambeysa loo soo gabagabeeyey maxkamadeenta labada eedeysana ee midmaqanahay ahay. maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay sida uu ku dhawaaqay gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dambi muujinta ah oo la hor keenay oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedeysanaha koowaad, sawirada muujinaya saameynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedeysane Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedeysane Mustaf oo qarax ku xiraya gaari,
عدينتا لحانشاها موتوجاجتا ايديسانها لباد يو قل دعوديت كي هوري ايديسانها كواد لبكون افري طبان او اي كو جيران قنقار كي ايدي حيرالينتا اي حوكم كي محكمة دو اوشان سناها مركا اي دقيشتاي محكمة دو دو دي اولي حيسيدين عيدا كلا حيرياليها قودة عيدا مدى غلبك سيدا اي غرين كي دفاع اي ايديسانها سيدا درتيت محكمة دو وحاو عداتي ان ايديسانا يال مصطف محمد حسين او قبجوغ اه ايو ايدي سنة محمد احمد مومن او مغناء اه اي وديهين دنبيليال قالي دنبييدا لغسو اوغي وحينا محكمة دو قوة دا حكومتي حبس دائم ادي انكو غن عسنين حكوم كمحكمة دا وحاوفنا الرعفان ابو غادر عيسور باهين تكارن كاه مقدشو انا ارتجيب بعريس علي وصخبتي مركي اللي ايه امادين وحالي او يريد تلفون مين الكوهرنت رجيسا نمبر كاغ لاغ سوهلي حيريركا تلفون كيسا ايا لاغ هلي قرح معمل او ciidamada amniga fashiliyeen sidaas ayayna suura gal ku noqotay soo qabashadiisa July 2014kii April 2018kii ayaa la sii daayay kadib xukun maxkamadeed uu soo dhameystay Mustafa Maxamed Hussein oo magaciisa garashadu yahay Abu Abdullah intaas uu ma noqon waana ugu filan wacdaraha nolosha marka ay dib ugu noqday kooxdiisa al shabaab bal hayno sharaxo sandeer sida loogu xiray gawaarida qaraxeeda ay iga fogeen kuwa soo socona ay iga dheer tahay aan gaadhay shan daqiiqo mustaqbal daqiiqo hadaa suugtid janis ma ku soo maraysa janis ka siiran loo faa'iideysta ana adin markay ugu badat saddex ilbarks kuro laa saddex intaas ka badan ka badan waqtigeedna kaantaas ataagaysa bis walaas ku badan daa taagta ayda ka buuxisay baashan qabeelada bis intu wada hooshiisa dhakrada ee la xiriirta xirfada dhajinta qaraxyada loogu talagalay gawaarida ayaa uu markaa iska daawaday barta xiriirka Facebook ga 14kii Febraayo 2019kii waxa ay sa isku qanciyeen isaga iyo horjoogayaashiisa inaan la aqoonsan karin Ranki markii sidaan ku jiftay subaxii 2 saac ha arkay anoo Facebook ku jira barnaamijki gaariga aan aminay ku xiraa sidii soo Facebook la soo dhigay Abdullah ayaa waxaan ku jiraa Abdullah iyo barnaamijki shariicay shariic runa ahayd waxaan soo dhigay Facebook habeenkeeda sidii xad waxaan ii keenay ana fiin ayga loo keenay laptop ku jira barnaamijka isla fiirinay iyo waxa dhahan barnaamijka ugu jigaaga lama fahmaa si kasta oo loo dadaal wala fahmi kar ay markii intaas ugu yireen ku qaran wixii intaas ka dambeeyay waxa ku daba jiray ciidamada amniga markan saabu abdalla waxa uu ku fashilmay gacanta ciidamada amniga aan muuqan kadib qarax uu ku xiray gaari yilashaneema Soomaali degmada Waabari bartamihii may sanadkii tagay mustaf ma uga cido uu qaraxa ugu xiray gaariga waana farsamo argagixiso uu san tala ku lahayn asaahate isaga waxa uu qabaa in qadiyada uu aaminsan yahay aysan qabin qofka isaga dadka u xiga reer ahaan iyo deegaan ahaanba inuu san qarax ugu xirin gaarigiisa meel yale ku dhaji ilaa ku dhijinaa sabab ay labanka ay waa ninkii soo dameeyay ay bari ninkii soo dameeyay lahaa waa tan hadii dhab kale ku dhaco qofkeega furfuri lahaa sax markaan ayadoo taas laga cabsanaayo qofka mabda'aan uu aaminsanaan karaa ninkan inuu dawladda ka tirsan yahay oo la dili karo haddana qadad ahaan u dhow inuu u haro yaani qaraab ahaan ugu tago adeeg karto saas darteed ma kan qofna qof loo mishay wuxuu yahay qofka qofka dilay oo bas qoladiisa waa taa tamal dhahay ningaas ee walaal laha saas waa walaal qaraxay sideed ah uu ku xiray sideed gaare sideed bil uu banaanka jooga magaysan dhimasho marka laga reebo dhaawac iyo burburka gawaaridaas xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa Mustaf la eedeeyay Maxamed Axmed Muumin oo maqnaa Maxamed ayaa ahaa hagaha Mustaf xagga ficilada uu xushnimo iyo maareynta qoondada lacageed ee argagixisada ugu tala galeen fulinta howlahaas qalafsan
labadeedii sano ayaa si siman uga biiray al-shabaab deegaanka Burdhuxlo oo ka tirsan gobolka Bakool 2017kii. Qoraantii toddobaadkan ayaa si kama dambeysa loo soo gabagabeeyay maxkamadeenta labadeedii sano ee mid maqanahay. Maanta ayaa maxkamadda go'aan ka soo saartay sida uu ku dhawaaqay gaashaan la saaray Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dambi muujinta ah oo la horkeenay oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maraga qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saameynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedaysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana Mustaf oo qarax ku xiraya gaari, cadeynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad 2014 oo ay ku jiraan gungaarkii eedii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kala ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqan ah ay wada yihiin dambiilayaal galay dambiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan Racfaan Abuqaadir Ciise, warbaahinta qaranka Muqdisho.